عبد الرحمن محمد حسين قدومي كحجان كارمها برشة دقمة البلد وينا يا كرمال كنت حريال بركة وكيا لوجودها مقالة البلد وينا قدومي يا كورجلا يا حرادة يكون ليهن دتك بركة عياش يا كوسكن جودها مقالة البلد وينا وحوكده جست بهيا يا قبان دتك إيش لمرك أنا وح والشيء إن وح بدن لو قبض دونا مرك كوباد ما مل كبو نوي مدي ودقمة خص عدوا ما هتسيها أنا وهدان لها رأي كان بدل بدشان سنة حيا ماشين جوجنا waxba mar ay yimidayeen dadka meesha joogay qof mar ay timiday laakiin asalkoodu meesha ka wada yimid shan sano ayay bilaawday meeshan kaamka la bilaabay muddo hadda dhaw oo maamulka markuu noo yimiday ka horna wax aan helnay ma isan jirin marka wax qabadkii maamulka uu noo qabtay mas'uulaan aan ahayn mas'uulaan la siiyay biyaan helnay raashin aan helnay marka waad mahadsan tihiin haddana inaad la soo booqateen oo haddana baahidayna ku daba joogtaan aad baad ugu mahadsantahay islaam ahoo kaleento biyo u ahalnay musqulada dabeexadda u ahalnay hal musqul oo kaliga ahaan iska daba garaacayna markii hore alxamdulillaah rabbi caalamin shukri badar waa qaadanay maalin dhaweed hadda u dambeysa maacuun aan qaadanay haddana waxaan rabnaa inaan yiraahdo wixii dhiman ilaahay aan u qabnaa inta ka sokeyso adinkana booqashada noogu timid in la dhamaasho tiro ee u baahanahay waxa waaye marka ayaga noo yimid halkaas musqul oo jajaban aan lahayn biyo nooma oolin baad kale ma haysan haddana biyo waa noo yeelin marna raashin aan qaadanay daraad hadda ugu dambeysana maacuun aan qaadanay toddoba musqulood waa naloo dhisay haddana waxay diyaar u yihiin in ay wax noo qabtaan dadkaas waa dad baahan waa reer budul waa reer mustaxiil waa soo guureen meeshaanay soo degeen duq hooyaha nagu sadaqaysata dhulkaan aan deganahay haddana waxa waaye gudoomiyaha arrimaha bulshada markuu noo yimid maalin dhaweyd meeshaas waxaa noogu yeelay hal masqula oo annaga dhan iska sugeyna haddana ayna jeengad ku wareegsanayn ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada beledweyne ayaa sheegay inuu baaq u dirayo hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada beledweyne iyo sidoo kale caalamka xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin kaamamka ku yaala magaalada beledweyne kaamkan hadda aan ku jirno waxaa la yidhahda kaam budul waaye waa dad ka soo qaxay etoobiya ka soo qaxay waa dad iskugu jira maaragtay isaga yacni dad tabaalaysan oo aada u fara badan marka maaragtay isaga yacni maanta waxaan aada iyo aada maaragtay isaga yacni aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay isaga aan kala qayb qaatay xaaladda ay ku sugan yihiin ee maanta ay marayso musqulo waa haystaan maanta biyo waa haystaan laakiin waxaan maaragtay isaga yacni maanta aan ka codsan lahaa hay-adaha samafalka ee maaragtay isaga yacni degmada beledweyne in ay maaragtay isaga daawooyinkii caafimaad ahaan raashinkii inay maaragtay isaga yacni la soo gaaraan dadkan tabaalaysan ee ku nool degmada iyo kaamkan ku nool marka hay-adaha dhammaantood waxaan maaragtay isaga yacni amar aan ku siinaynaa inay maaragtay isaga yacni ay ogaadaan xaaladda dhabta ay ka jirta kaamkan waa dad aada iyo aada u tabaalaysan marka waxaana ku codsanaynaa codsi ahaan aan ugu diraynaa hay-adaha dhan inay maaragtay isaga yacni ka soo qayb galaan xaaladda dhabta ay meeshaan ka jirta dadkii waa kuwaana maanta jooga xaaladooda si uu wada egyihiin telefishinada laga daawan karaa marka hay-ad kasta ay qusayso iyo cid kasta ay qusayso ka maamul ahaan xaaladooda waan ka warhaynaa waan u imaannaa wixii hay-adaha ayna soo mariyaanna waan u keennaa wixii ka dhimanna waxaan ka codsanaynaa hay-adaha inay la soo gaaraan waana ku daba jirnaa insha allah xaaladaas wayahay gudoomiye waxaa jira hay-ada gobolkan ku sugan isla markaasna barakacyaasha waxa aan u qaban maxaad iyaga ugu digaysaa ka maamul ahaan waxaan ugu digaynaa hay-adaha ku nool degmada beledweyne maadaama anaga gudoomiye arrimaha bulshada in ay maaragtay sheegay yacni xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin kaamamka ku yaala degmada beledweyne inay wax la soo gaaraan inay u yimaadeen meeshaan inay wax qabtaan inay ka rumeeyaan ayaan maaragtay sheegay yacni ugu baaqaya haddii hay-adahaasi wax bulshada ay u qaban waayaan maxaad ku samaynaysaan ka maamul ahaan wallaahi ka maamul ahaan maamulku waa badan yahay heer degmo iyo heer gobol dabcan ciddii maaragtay sheeg bulshadan u timid inay wax u qabato laakiin u qaban weyda sharci ahaan waxa waaye maamulkii ayaa u jooga taas maamulka ayaan dib ugu laaban doonaa insha allah wayahay bal intii aad kormeerka ku jirtay waxyaabihi ugu daranaa indhahaga ay soo qabanayeen dadka maxaa ka mid ah waxaa ka mid ahaa dad tabaalaysan dad aada iyo aada u ildaran dad caafimaad u baahan dad raashin u baahan dad musqul aan lahayn oo maaragtay isaga yacni biyo ay cabaan ayn meesha aynu ku haynin dadkaas ayaan soo arkay
runtii aad iyo aad aan ugu damqanayaa hadaan ay محمد تونعيلاو وراك التلفزيون كستار بلدوين.